Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda beeraha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee dalka Masar Sayid Al-Qasir. Kulankan dhex maray labada wasiir ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal isla markaasina ay iskaga kaashan lahaayeen dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale waxaana wasiir Sayid Al-Qasir uu sheegay in Masar ay ku deeqayso Soomaaliya deeqo waxbarasho iyo tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga iyo tababaro badmaaxnimo ah Wasiir Sayid Al-Qasir ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, Masarna ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labada dal oo ay qayb weyn ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale si ay uga faa'iideystaan shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa dhankiisa uga mahadceliyay dhigiisa dalka Masar soo dhaweynta wanaagsan uu sameeyay isagoo ka sheekeeyay cilaaqaadka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal uuna yahay mid soo jireen ah isla markaasina ay muhiim tahay in si wadajir ah loo shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dal wuxuuna dhigiisa ka codsaday in ay ka shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka loona heli lahaa maraakiib kalluumeysi tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loogu iibgeeyo dalka Masar iyo dalalka kale ee adduunkaba Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii loo sameyn lahaa shirkad wadaag kalluumeysi ah Joint Venture iyagoo ka heshiiyay in sidii ugu dhaqsaha badan loo sameeyo guddi farsamo oo labada dal ah si ay u soo diyaariyaan dhinacyada la iska kaashan doono waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Masar iyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar اسمي يوسف محمد تلفيشن كابول شو السلام عليكم السلام عليكم وحن بشعل هاي وذا تشركي نقوي سحانيد هاو اقلاني انترنت ضعيفة وقتي ينفي عن اني كاقع يارو دل بي انترنت كفيبركو اهمد حوارة بغن اسكو حالين لما دادالة بغن قرع 818 سياد نو بحب ناتو واو اسمي كيسو في عيز احيو متكيشي سما ما شاء الله سيح محاز كوش بصي واحن كوش بتحيل مفرن 10 دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا labaatan baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed